wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa magaalada cadaado ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda gaar ahaan daneeyaasha doorashada sanadkan ka dhacaysa dalka kaasoo ku aadan in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 300% ah ku dhowaad 60 qof oo laga soo kala xulay ururada haweenka dhallinyarada culimaawadiinka booliska odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada cadaado ayaa ka qayb galay waxayna falanqeeyeen aragtidooda ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee doorashooyinka dalka ka dhacaya duraan goodir oo ah xogayaha maamulka degmada cadaado ayaa ugu horreyn daafuray aqoon isweydaarsigan isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii haweenka ay u heli lahaayeen qoondadooda بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد الهي بما هذا اسكله ما انت halkan waxaan u joognaa inaan ku daahfurno yaa qul isweydaarsi ku saabsan doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasada kaas oo lagu talagalay maanta in loo qabto 60 qof lagu qabto halka central ruti waxaan leenahay dhamaan ka soo qayb galayaasha iyo dadka fadhiya oo ka kooban bulshada qaybaha kala duwan ee wasaaradda haweenkana waxaan uga mahadcelinaynaa maadaama ayadoo ay soo qaban qaabisay aqoon isweydaarsigan runtii waa door ama horumar loo baahan yahay in iskaashi iyo wadatashi laga sameeyo doorka haweenka in iskaashi iyo wadatashi laga sameeyo waa door fiican qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna dhankooda aragti ka dhiibtay aqoon isweydaarsigan degmada cadaado waxay horumar ka gaartay macnaha in dumarka la empower gareeyo oo la siiyo awooddooda waana loo ogol yahay haddana waa loo ogol yahay inay ka qayb noqdaan golaha deegaanka ee la dhisayo tan labaad baarlamaankii galmudug ee koowaad waxaan aada soo dhaweynaynaa in dumarka la empower gareeyo oo la siiyo waxyaabaha ay xaq u leeyihiin in la siiyo oo kor loo qaado aqoontooda qofka dumarka oo aqoonta leh ninka awoodiisa kama awood yara dhiirigelin badan ay haweenku u baahan yihiin midda ugu weyn waxaa waaye wax sidii naloo dhahay haweenku waxma qaban karaan meel kama soo bixi karaan waxma qaban karaan gabdhaha laftirkooda qaaraa aaminsan inaysan wax qaban karin kursiga markay wiil iyo gabadh soo wada fadhiistaan gabadh waxay isleedahay codkaaga haddaa gabadhaan siisto uu khasaara lianna gabadhaan odayaashaana ku taagan ma soo bixayso adiga marka codkaaga intuu kaa khasaari lahaa wiilkan ugu dar asagaa markasta soo bixi lahaay marka waxa ugu weyn waa odayaasha odayaasha ay ku soo celiyeen maana haween haween hortaagan ma jirto gabar gabar hortaaganna ma jirto caqabada odayaasha iskale marwa ubax xuseen dhiblaawe wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka galmudug ayaa soo xirtay aqoon isweydaarsigaani oo hal maalin socday gola deegaana soo socdo goola deegaan micnaheedu waxay ka taagan tahay gabdhaha deegaanka u shaqaynayaan isbitaalka xaggee fiican waxbarasho la-aanta miya xaggeen xaaqnaa inta geeda aan ku abuurno mataqaanaa shaqo la-aanaa jirto gola deegaan waxay ka shaqeeyaan waa deegaanka dhexdiisa gabdhihiinan haddaba taas waa ka shaqeeyaan tiile warqad shaabadaysan u raacsiiya xafiis yaroo qabowha soo fadhiisato air condition leh shaqadii shale ee bannaanka idinkaga wado gudaha idinkaga wado marka walaalyaalow gabdhaha walaalihiinna waa hooyooyinkiinna waa xaasaskiina waa dariskiina in gabar shaqo loo diidaa xaq maahan boqolkan iyo soddonkaa la sheegaan boqolkiiba toddobaatan iyo ka badanaaba leenahayba laakiin soddonka ugu yaraana hoostaa laga soo qabto waa ugu yaraan in aada nagala shaqaysaan bal dumarka inaad baroobaysaan oo dumarka shaqo xamar ah ugu dirtaan iyo golaha deegaanka oo cadaada insha allahu saasay noo balan waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxamuud cabdi dirshe warbaahinta qaranka cadaado